هل ميل مدح وينها وقمت شرته إنه الشرع الدورة شو السجو وحكومة دسا وكين كرو سداس ترى هدد أودي أنجو أن لحين حكومة أوردن إنه فلنت أوردن إنه كل جيس لوري جاي ما أنت نوح إنه قيمت هل كي أود الشرع دتشن أن لحين أيام الحين إنه صديق برلمان كي بركيس ما أنت أي بلان شران أو أي كم غنيهين ماش أيوة مغن ما أنت أو سوس عدي إن ديار الدودين وحن نجو ورك نجو سو جارية إن دبلور دقي مركي كسو جاري الله ين عدك ودي ليبن الله ين شو بالله إن ما أنت أي وراق سو صارتي شرع الدورة شو أو وين ما وين فوضى ديار بانونا لكن إن أنا إذا نشوف شيء يمله وحن ربان سو بنيا وحي شرع يقدرن ولو تمنيا ما أنت فوضى دي برلمان كده على واد أوكي وحي الله سلم بانو مغضة وحن لنا هو الرأي sida gabi gabwaanka Soomaaliyeed oo roo dastuurka iyo shuruucda kale ee wadanka u yaala hal lagu dhaqmo bismillaahir rahmaanir rahiim sida ogtahay baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc buu ku shaqeeyaa shuruucdana waa wax aad muhiim ah waxaan ku shaqeynaa midalan dastuurkii baanu haynaa xeer hoosaadka golaha shacabiga iyo xeer hoosaadka aqalka sare intuna waxay leeyihiin process oo shaqada loo qabtaa jira mid koowaad madaxweynuhu maanta waa noo yimid waxaanan loo qaybiyay waraaqdaas kaliya oo ku taalo hadal jeedinta madaxweynaha sida miidiyada ka arkayseen ba madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu report wadanka naga siiyo oo report soo dalbado in baarlamaanka uu la hadlo ha report ki waan siiyay waraaqdaas ayada oo aad hadda miidiyada aad adigu u jeedid hal meel oo igu qoran tahay ajendada nala hoos geliyay horta ma jirto waa midda koowaad midda labaad ajendada maanta sida baarlamaanka uu yahay boqolkiiba boqol ajenda la qaybiyaa waxaad garanaysaa maalintii habraaca la qaybinayay wax ajendana lama waxayn sharcigiina lama keenin waxunbaa bum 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 loogu dhuftay saas loogu dhuftay waa la saxiyay waa la saxiyay baa la iska yiri exactly maanta ajendadii meeday annagoo leh ajendada aanu approve garayna annagoo leh madaxweynuhu markuu naga hadlay aan isku harna buu yiri sababta madaxweynuhu laftigiisuna wuxuu noo hoos geliyey ribootka markuu bixiyey arrin aana laga soo tashan baa maaragtaa shuruucda baarlamaanka waxaa ka mid a maalin ka hor in la soo diro ajendada ajendada oo maanta sida alaaba dhacdo sida badanaaba sida uu sharcigu yahay sharciga haddii laga boodayo oo ma garanaysaa ajendada aan lagu soo darin hadde waa waxay hoosgelaysa wa baarlamaanka haddii waxaan aan challenge aan la challenge garaynayaa oo aan iridooda uga xugminayaa hadal jeedinta madaxweynaha maxaan ku idhaahdaa oo waraaqda ku taalla kumaayo ool in bil lagu siyaadiyo baarlamaanka madaxweynuhuna waraaqda uu naloo keenay oo shaabadii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka ku taallo kumaayo ool marka haddii marka ay codka ay maanta sheegayaan uu jiro kulli waad weydiin doontaaya oo ay isu kalsoon yihiin oo madaxtooyada iyo baarlamaanka wixii meesha ka dhacayna fowda wujeeda ay isku kalsoon yihiin ajende maxaa loo ansixin waayey maxaa maalin ka hor ajendada in bilna la ka codsaday loo soo diri waayey hadda maogtahay adiguna intaas wariya tahay wadanka iyo shuruucdiisana waad ka dharigsan tahay waxaas miyey dhacda maanta meeshaad joogteen somali cable waraaqdaas mooye waraaq kaloo la qaybiyey meydna arag waxaasoo dhan oo kayru sharciya ayaa meeshii ka dhacay waan hoosna ugu daadegaya waa yahay aad amaadsan tahay senator farxaan cali labada baarlamaanka labadiisa aqal ama kulan wadajir ah ayuu ahaa oo madaxweynaha codsaday sida adigaba akhirtay in oo idinla hadlo soo jeedinta guddoonka baarlamaanka soome aheen in cod la geliyo in madaxweynaha codsigiisa oo si kastaba ama sidaa sheegaysa idin hoos geliyo ama aad soo jeedin soome aheen soo jeedintana soo sharci maahan madaxweynaha in uu codsan karana soo wax dastuuri soomaa okay dhowr meelood baa arrintaani ku jabanta midda koowaad oo kayru sharciga loo maray mar haddii ajende cusub la keenayo baarlamaanka
وإن طبعاً قف أي أجندة كسر درتا عدنا للجلية أنت أسوأ وأكدر لك سنتي سما وأنا حير هساتك وح أي كسر درين أجندة أو طبعاً قف أي كسر درين مجرته هبين كهرنا الله ما صدرين مدح وينها يري قعنها اللو تاجب على يري معنى ذا وح ويور أجندة دي يقاب كي بروسيس كسر على نقو برلمان بنهاية شروع بانو كشغينا برلمان بانو كشغينا أجندتي لما كانين أرنتان هذا الشيء أنت مدحوينها أنو كده هذا إنه أنو دقيسنا إنه ما هي وحكة من تكل الصدر إنه وات وادوكته هذا الشيء أنت وات لما تي عدس بو كنسلة قدونك سو عدس عدس سو إذا مسوي جيدين كار قدونك وسو جيدين كار لكن عدا أنا عدس جا أنا أجندتة أينو كتشرين وإن ليرادو طبعاً قف أي سو جيدسو بروسيس بهلاي افر بروسيس او ارهوسات كا يدستور تلمامي ينمانتو والا چبيي مد مد واكو شرح ياسد اللو چبيي وحا اللو چبيي مد كوواد او اللو چبيي وحا ويا مد كوواد دستور كوليا هاي بارلما قضب كساقع شانات مدحوينو شير انا عادهين بوعود سنكرا اي وحا وكنا واقع كرا حالة دق دق اه اي حالة دقال سوى فقصان شرعيه مدحوينه وحق ليه حالة دق دق هدين نغطوه ناشنال ديساستر مسيبوين دبيعي هدين دعان إنو نو يمادو او يأرمها سنقال هالله وامرشان سوى حالة انا عادة اهين واي وحق له او كسو احري وهوشي بارلمانك وهوشي نلو دورتي وهوشي ان انستوشن اولاين وحان لان هاي قدوميال قدون قدون مكوحيقينو قدقة شوكتة أجندد هالكاسي كتماد أرماء عادقة دي تو دي قاهي وإن اي وسارد وسارد كيمادان وي حير هوساتك قضب كاسو حليه لحدن إيا لحدن ناد دستورك وحوكليه ومدان وي شروع دا إيمان تقود الشبيين قلاء الشعبقة وحوية شرعية قلاء الشعبقة كالفريض وكالليا وحان لنا هاي أفر بلوت قولها الشعبي أياه كسو سارة يحلي يدا لكل ميو يشروع ذا مركا لكين ايو حيروساتك حيروساتك مركا انو هل كان نما انو وحوكولي هاي حكومة دا أياه كين كرتا شرعي وانتس الشرعيات وحين كين كرتا لبدا بلوت ايو الرئيسة بارلمانك اي قدال لغا مكينو شرعي شرعي جيري annagoo baarlamaana waa dhameystir karnaa labada bilood ee ugu horeysan leena laakiin intii maanta sharci la isku khilaafsan yahay xilligi la keenay lahaana ay tahay baarlamaanku markuu furmo madaxweynuhu baarlamaanka noo furo labada bilood ee ugu horeysa in magaranaysa sharciyi halka ku taalo qodobka 82 firqadiisa labaad bay ku taalaa إن ولكن كرو لبض بلود جوريس قال بان شرع سبك كينيا وشرع الدروية أرمى كل شيء جيا مدحوينها وشرت قطب كسجع الشنات أيه واحد المامسة أودا مدحوينها أرض ما يسترن هل مال مدحوينها وجمد شرته إنه شرع الدور شو السجو وحكومة دسا وكين كرو حل أنا حل جيدي عينه إنه كانوا دستور كوجمد شرته سداس دراديد اودي انغو ان لاهين اول وحانو مدعينا كو هيندي اودي دما حكومه او دن انو اي فلنت او دن انو كلغيس لو ريغي مانتنا و خنو نوغو يميد هلكي اود اي شرع دجن ان لاهين ايا مدعينو نوغو سو دغت ارينتا او نو كينينا وا ارين امه الصوماليهد من نوبدهد كلا قيبينسا وا ارين اي كو مقن يهين بارلمانكي بركيس مانتي اي بولان جيران او اي كما غنيين ماشي ايغو مغن مانتي او سو سوداي ان دياردودينا waxaan nagu warku nagu soo gaaraya in dib loo dhigay markay ka soo gaari lahayn codkoodii dhiban lahayn jubalaan maanta ay waraaq soo saartay oo ay leedahay ma aragta arintan meesha la keenay ma aanu taageersanin waxa inta ku dheer maantay to baarlamaanka تردي سحظة هين قبل لقى متشيجن وح أو لحدن السكين أيه وح على ييري يا أقول هذاك عم بالتاجي هو بعينه تاس
يديدي لما أورن محام كورا هذا واحد ويا نمبر إسبال لك على جوستي أو ماشاس لو حيي تفيق ولا داوني شعوب تيرن بايسو عسي لحد سكن يا كأمسي لما أورن يديدي لما أورن أجندة لما باسكرين أجندة دي قدومي أنا قولة أرنت أسوح دير بكم شيء قدومي أسوح على صوت تريد لها وربعين تولغة أركي أولا ترين هاي قعن تاغا حلوان أدو تربدا ولا أركي أذيك كمعارض أهان لابي طبعا كليا كو ديدين هذي اللي ديك عد بطي ماشي لو بدي أنا رعلان سو دلك الديمقراطية ما عن حلوان حلوان وحن لها ور ما أنتي أذيك أو أنكو احترامي نمبر سكاي يضع مركي للشيغة يتي فيه قدد كي داوني يبال الله فيه شيغة سيجستي السكنس بو هادالك كله فتاي والسكنس وي هلا تريو هلا تريو لحظني انتاس انتاس عوضيسة انتاس لبيو طوان نمبر سكاي دبتا بارلمانكا وعادة عن لكل ميداد سود ويسي كسو جيداي او دوري طوانا او ميش مارة تعديد دنايد وعادة لكل اني قبل قبل شخصي شخصي تيرادة دبتا اي ميش تمنى وان اغنى tirada diidanayna waa ognahay laba iyo toban diido gacantaagan maya laba iyo toban ma sida loo tiriyo ya ogolaaday ya diiday ya ka aamusay saddexda su'aalood maantay waa processka sharciiga lagu baaskareeyo meeshana maanta kama dhicin waa yahay dastuuriyan waxa leedahay madaxweynaha xaq u leh inuu codsado bil fasax ah miya leedahay gudoonkana dastuuriyan sharci uma ahan inay يعني إنه عد قليان شرعي مية ما يلا ذا مدحوينو لبا وحيا لدبو شرع وليه دستور كاس بيكوتا الله دستور كاس قضب كيسا أودها قضب كيسا قاشنات أود مدحوينها ليس كاس يكوتا الله يدو لوري طوانا وحاو ييري كلا شير أنا عادي أهين شركة عادي قاه شغض السعوطة بارلمانكا بارلمانكا إسكالة institution isambaana in institution keenay awood laga qaado ma wuxuu xaq u leeyahay inuu warna siiyo report na siiyo waa awood uu xaq u leeyahay hadal jeedinta wuxuu kaloo xaq u leeyahay xaalad degdeg ah oo sidan ku sheegay wuxuu kaloo xaq u leeyahay in maarta arin dagaal arimahaas ayaga waxa la yiraahdaa xaalad degdeg ah oo aan caadi ahayn maanta ma wax degdeg ah oo emergency ah oo dagaal iyo dhibaato Ethiopia ka hadlay madaxweynuhu maanta madaxweynuhu Itoobiya wuxuu ku dhirigeliyay shuruucda caalamiga ah ha ku dhaqanta buu yiri annaguna wuxuu kala oo abwaan Soomaaliyeed buu maanta soo qaatay wuxuu yiri warooy dunida yaana lagu kibrin nabad ha loo daayo ayay madaxweynuhu maanta gabay ku sheegay anigu waxaan leenahay madaxweynuhu warooy dunida yaana lagu kibrin iyo gudoonow dastuurka lagu dhaqmo ayaan leeyahay oo urfiican adiga maxaa ku diideysaan maadaama laba bilood ama saddex bilood aad soo shaqeysaan bil kale inaad sii shaqeysaan baarlamaanka shaqadii dalka idinta hala wadanka doorasho qof cod oo aadaya xeerarkii laga shaqeynaya xilwaan hadda laba bil soo shaqeysa bil ama maalmo aad baarlamaanka kulantaan ama ogolaataan ama diidan maxaa ku diideysaan waxa la yiri fiiri hadii la yiraahdo wax yariisa oo sharci jabi macnaheedu sharciga dhan waa jabi waxaanu ku shaqeynaa shuruuc baan ku shaqeynaa haddii maanta la yiri waa hadda eray waxa tiri waa la codayo waa la idin ku codbad haddaanu halkaas kuraasta ku taala oo dadku kugu dhageysto haddaanu baarlamaanka maanta 200 qof cod u yeero oo halka ku codeeyaan oo aan niraano baarlamaanka majority meesha meelan baarlamaanka ahayn meelan baarlamaanka ahayn waxa la jabiyay sharci shuruucdii kamida baarlamaanka xaruntiisa laguma kulmin si kasta oo ay majority meel ugu kulmaan sharcigaasi waa wax kama jiraan waxa kale wax kama jiraan xilligii shaqada aan ahayn oo xirroosaadka adinka aad sameysateen waxaan ahayn dastuurkaas dastuurka iyo xirroosaadka xil uuna tilmaamayn oo xil shaqo aan ahayn ee fasax loo kala maqan yahay haddaad tiraadid waxaan xilibaanadii fasax baa la galay intii aniga kooxdii wasiirada ii ahayd iyo kooxdii anigu aan hoos kala hadlaynaa ii joogaan intii kalena ha tagaan ee hal la yimaado tiradiina aan la hubinayn sidaas daraaddeed meeshii waxaa ka dhacasa wax qalad weyn weeye oo dastuurkuna ma tilmaamayo arrinta noocaasa wixii ka soo baxana waxa weeye sharci iyo xalaal midna noqon mayaanay waa yahay aad umaasan tahay daawad weli waxa ku jirna barnaamijkeena xulka wararka xilibaan waxa aad ka doodaysaa doodiina maxay tahay waxa ku qarsoon oo inta orgiga ka weyn
maalmaha lagu daray iyo bilaal codsaday iyo baarlamaankaasi shaqeeyo waxa ku qarsoon oo aad ka ordaysaan ama dawladda naftirkeeda ay rabto maxay yihiin adii dadka noo sharax arinta ugu muhiimsan ee moogtahay waxaan maqli jiray xukuumad iyo baarlamaan qabr iyo qofkii loo wada lama kala qariyay waxa saxda loo sheegay waxa weeye xukuumad iyo waxaan maqli jiray waxa la isku hayaa xukuumadii iyo madaxdii iyo wixii dhanba isku milmay waxa weeye annagu haddaanu ku dhaaranay inaanu danta dalka iyo diinta aan ku dhaaranay waxyaalaha sharci darrada ee waddanka ka socda ee aanu inaanu saxno ayaanu noo muhiimsan waxaa noo muhiimsan in maantayto madaxweynuhu uu sharci meeshii keenay waddankii sii kala qaybinaya waa number one sharci darradaas waxaa kaloo sharci darro ah soomaalilan oo maqnayd buntland oo maqan jubbaland oo maqan oo xildhibaanadaasoo dhan maqan yihiin xildhibaanadii mucaaradka ee maanta baarlamaanka joogay in iyagiina la yidhi wax sharci darraabaan suubinanaa marka ummaddii oo sii kala tegaysa ummaddii oo aan la sii midaynayn waxaas oo dhan madaxweynuhu wuxuu weligii isku doodi jiray oo ah in ummadda laysku hayo lagama wada tegayo sharci doorasho oo one man one vote diyaar baan u nahay laakiin inaan cidaan u joojinaya ma leh waxaan rabaan suubinayaa wixii sharcigii o dhan waa lagu tumanayaa maanta fowdadii baarlamaanka ka dhacday waad ogey waxyaalahaasoo dhan baa noo muuqda waxaan leenahay warooyi sida gabayga afgaankii soomaaliyeed warooyi dastuurka iyo shuruucda kale ee waddanka u yaalla ha lagu dhaqmo maanta waxaa kaloo dhacday guddoonku wuxuu naga ballanqaaday madaxweynaha yaan lagu buuqin ballan ilaah buu nala galay inaan annaguna codkayagii dhiibanno meeshii markii madaxweynihii baxay oo aanu si sharaf le aan u dhegaysaneen ayuu wuxuu yidhi wax ballantiinu waa kaka baxday waxa weeye meesha haddayna ballan iyo dastuur iyo cahdi ballan laawo waa diin la-aan weeye inta guddoonka waxaan irdi hore aan la taagnay war wixii aan ku ballannay meesha waxaa ka dhacday maaragta khiyaamo waxaa ka dhacday inaana maaragta laysku joojinayn wax walbaba fowdadaas iyo waxaa sidaa ay tahay shuruuc aan laysku raacsanayn oo waddanka sii kala fogeynaya waa kaas waa tahay hadda sida muuqato waa loo codeeyey in bilka lasii shaqaysaan baarlamaanka sii shaqeeyo golihii wadatashiga war saxaafadeedka ama komunikeygii kasoo baxay ama xeerarkii kasoo baxayna la keenayaa in sanad iyo wax ku dhawaad sanad ah loogu daro maamul goboleedyada doorasho qofii codna la aado ayaa la keeni doonaa maxay kula muuqataa xildhibaan farxaan horta waxaa la yidhi baarlamaankii waa kala maqan yahay hadda wax laga yeelayana ma leh fasax baa la galay waxa weeye waxaas oo shuruuca oo dhan waad ogey dastuurkii iyo wixii lagu xeeyey waxa weeye shuruucdan iyadaa shacbiga soomaaliyeed u sheegayaa waa waxay ku bilaabatay hal xaaraana ninag xalaala ma dhasho waxay ku bilaabatay in sharci jabin bay ku bilaabatay waxay kaloo ku bilaabatay dastuurkii in la jabiyo waxay kaloo ku bilaabatay ay maaragta NCC baad hadda ka hadashay NCC waxa weeye waxaa maqnayd saddex dowlad goboleed Soomaaliland horey may joogin Puntland waa ka maqnayd Soomaaliland waa ka maqnayd macnadii inta kalena maalinba qaybaa sii baxaysa inta kalena waa arkaysaa xildhibaanadoodii oo aan arrintan kumaanu raacsanin ee madaxweynuhu uu leeyahay nin walba sanad baan ugu daray beri inuu yidhaahdo saddex sano aan ku darsaday baarlamaanku gacanta ii taaga arrintaas maxaa u diidaya fowdo iyo sharci darro ayaa baarlamaankii ka dhacday u soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka daha balaas